marka hore horta waxaan rabaa in halkan tacsiya ugu dira ikraan tahliil qoyskeedu anigu aan ka mid ahay muddo badan, muddo hal sano oo wax dhiman ah, yacni nolol ii geeri midna aanan lagu haynin. Kiiskaasi wuxuu soo maray waqti aada u dheer oo runtii la dhihi kara halkii sano waxaa ka dhiman maalmaa ka dhiman. Kiiskaasi runtii markii arrinkaas uu dhacay wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah, doorashooyin lagu jira, dowladdii Soomaaliya madaxdeedina khilaaf buu ka dhexeeyay. Markaa runtii waxaan isleeyahay kiiskaasi ma helin waddadii saxda ahaa, ama qofkaasi lagu heli lahay ama lagu waayin lahay, midna muusan helin. Wuxuu noqday in baraha bulshada ama shir jaraa'idyo aad iyo aad muxuu arrinkaas loogu hadlayo la qabto, laakiin waddadii anigu waxaan isleeyahay waddadii uu lahaay aanan yacni aan la marin. Maxay tahay waddada aan la marin oo aad ula jeedo, noo sharax. Kiiskaasi markuu dhacay waxaa loo baahnaay qofka haddii uu dhinto dilka, midna waa dil yacni jariimo ah ama janaayaad si carabiga u yaqaan ama muxuu dambi ciqaabeed ah. Waxaa loo baahnaay xukuumadda halkaa joogtay oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble yacni ra-iisul wasaaraha ka yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajana madaxweyne uu ku ahaay, dadka yacni arrinkaa lagu tuhmaayo markiiba sharciga in lala tiigsado oo gal dacwadeed laga furo maxkamadda awoodda u leh, si markaasi maxkamaddii ay baaritaan u samayso, dowladdana cid alla ciddii hayso muxuu ahaay hayso yacni xog arrintaa ku saabsan hayso, iyo eedaysanayaashii in maxkamadda la horkeeno, si markaasi si sharci ah uu kiiskaas ugu dhammaado. Waxaa qabtaa in raggii horey loogu eedeeyey in mar hore kala hore maxkamad loogu yeero, sharcigana la marsiiyo oo markaasi cadaawan badan la raadiyo, marka waxaa aaminsan tahay waa laga gaabiyey? Runtii waxaan leeyahay waa laga gaabiyey, waxaana keenay isleeyahay khilaafka iyo mas-uuliyad darro arrinkaa ka timid mas-uuliyiintii xilligaa joogtay. Waxaan xusuustaa markii ikraan tahliil la waayey oo maalmo kadib hay-adda nabad sugidda waxay soo saartay qoraal ay leedahay ikraan tahliil waxaa dilay Al-Shabaab. Maalmo kadib Shabaab ayaa waxay soo saareen ayagana go-aan ay leeyihin anugu ma dilin. Ra-iisul wasaarihii qaranka isagana wuxuu qabtay statement ama shir jaraa'id uu qabtay, wuxuu yidhi go-aanka ay soo saartay ama warbixinta hay-adda nabad sugidda kuma kalsooni. Halkaas marka ra-iisul wasaaraha wuxuu u saaray guddi arrintaas soo baara. Guddigaas marka waxaa ka mid ahaay ninka la yidhaahda ninkii xeer ilaaliyihii guud ee ciidanka macnaha maxkamadda ciidamada milatariga buula kamiy. Waqti dheer kadib waxaan dhageysanay asoo dhahaya hay-addii nabad sugidda ayaan wareys la yeelanay, waxba waa ku waayinay. Arrinkaas runtii anigu aad baan ula yaabay, waayo guddi af guddi buu ka hadlaa mase afkii sharci uu ka hadlaa waa kala garan waayo. Tan kale waxaa su-aal u baahan hay-adda nabad sugidda ciidanka qaranka waa afar, sida dastuurka qodobkiisa 126 ku qoran wuxuu leeyahay afar ciidan uu dalka leeyahay, ciidanka militariga iyo ciidanka nabad sugidda iyo booliiska iyo muxuu ahaay suluubta. Hay-adda marka ma ciidan waxaa mas-uul ka ah hay-addan dad shabil ayaa mas-uul ka noqda oo runtii isku bedbedelo, si haddaba taliyaha cusub uu u yahay qof yacni ka yimid baarlamaanka ama qof shacab u yahay ama qof yacni shibil u yahay. Marka in kiiskaasi maxkamad military failkiisa laga furo oo buulo kamay saas ugu hadla, runtii anigu waxay ila tahay waxay ahayd marin habaabin. Maxkamaddii awoodda u lahayd in laga furo ahayd, waana waxaad leeyahay waa maxkamadda gobolka in laga furo qaybteeda ciqaabta, maadaama dembigan uu yahay dembi jariimo ah ama dembi ciqaabeed uu yahay, waxaa loo baahnay halkaas in laga furo fayl yacni dacwadaasna uu dhaqaajiyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Kadib xeer ilaaliyaha baaritaan uu sameeya wixii kiiskaas ku saabsan, wixii xog ah isaga muxuu ahay lala wadaago. Eedaysanayaashii kiiskaas lagu soo eedeynay cid kastoo ay noqdaan maxkamadda la horkeena.
dawladdana waxaa waajib ka saaraa inay fududeyso cid kastoo lagu soo eedeeyey inay soo qabato in maxaa ahayd ay maxkamaddaas dhaqaajinteeda gacan ka geysatay. Eedeynta horey loo jeediyey hal dhinac ayay ahayd. Hadda waxaa moodaa eedeyn dadkii lagu eedeynayo oo uu ka mid yahay agaasimihii hay-adda nabad sugidda ee maanta xilka baneeyey, in hadda laftirkeeda uu eedeynayo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale rag kale oo arrintan la xiriirta kiiska Ikraam Tahliil. Marka garsoore ayaa soo ahayd ama sharciga muddaha ka soo shaqeysay kiiska noocan ah ee madaxdii heerkii ugu sarreysay eedeyn isku marinayaan shacabka ay yaaban yihiin Ikraam ehelladeeda ilaa iminka geeri iyo nolol ay muddo sanad ah ay la cataabayaan maamaday dhishay. Sidoo kale kiis noocan ah, horta intaan u gudagelin dadkan isku eedeynay, sharciyad noocee ayaa loo baahan yahay? Dalkana ma ka soo dhacay kiis la mid ah kan oo aada loogu weeraray? Runtii aniga hadda intaan joogo kiis noocan, kiiskan horta waa la siyaasadeeyey. Laba gruub oo ah iska soo horjeeda oo isla dowladda dhexdeeda ah iyo markaasi gruub kale oo mucaarad ahaa ayaa kiiskaasi gacmaha la galay. Wuxuu ka baxay xadkii loogu talagalay. Fahad Yaasiin talihii hore ee nabad sugidda waxaa dadkii lagu eedeeyey ayuu ka mid ahaa. Asaga iyo rag kale oo ka tirsan hay-adda ayaa lagu eedeeyey kiiskaas. Maanta muddo dheer kadib asagana wuxuu sheegay in yacnii ra-iisul wasaaraha iyo rag kale ay ka dambeeyeen kiiskaasi. Gabadha xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqo u doonatay, halkaas baabuur laga saaray, muxuu ahaay la marsiiyey, muxuu ahaay Dar es Salaam, halkaas shabaab loogu dhiibay. Runtii aniga waxaan leeyahy waa caddayn fiican. Waxaa la rabaa Fahad Yaasiin intaas uu sheegayo wuxuu yidhi 90% waan qariyey. Caddayntaas marka meesha loogu baahan yahay miidiyaha ma ah. Anigu hebelaa yacnii dilay iyo hebelaa qaba midna ma lihin, laakiin caddayntaas waxaa loogu baahan yahay maxkamadda inuu isku beri yeelo. Qof kasta oo la eedeeyey ama qof kasta oo kiiskaas lu kuleh inuu shir jaraa'id qabta ama inuu miidiya ka hadla ku biri noqon mahaayo. Mar hadduu eedeysanayo maxkamaddii awoodda u lehed inuu yimaado oo ku jid baxa oo ku kiis baxa la rabaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu sheegay in uu yaqaano dadkii Ikraam Tahliil dilay. Mar uu ka hadlayay dilkii Aamina Maxamed Cabdixildhibaankii sharafta lahay ee runtii ku dhimatay magaalada Beledweyne, wuxuu sheegay in Ikraam Tahliil dadkii dilay uu yaqaano kiiskana meel fiican isuu u joogo la siyaasadeeyey. Sidoo kale Aamina Maxamed Cabdi dadkii dilay la yaqaano dadkii lacagt ku bixiyey, dadkii qofkii dilay Beledweyne geeyey inuu yaqaano inay nool yihiin. In maxay ahayd loo soo diray taksi misadiya in loo soo diray uu sheegay. Runtii lafteeda waa caddayn fiican. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay kiiskaas in uu dhammaystirayo. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay hadda kiiskii asaga ayaa mar labaad dadkii lagu eedeynaya qaar ka mid a ay kusoo jiheeyeen. Waxaan rabaa marka isku soo duub dadkaas marka kiiskaas tuhmo fara badan ayuu dhaliyey. Tan kale wuxuu sheegay taliyaha nabad sugidda oo hore wuxuu sheegay Fahad Yaasiin inaysan Ikraam Tahliil ka tirsanin hay-adda nabad sugidda. Waa war kale cusub. Yaasiin Fereg oo isaga ka hadlin isaga wuxuu yidhi inay wahaysay muxuu ahaay qaybo muhiima inay wahaysay. Waxaasoo dhan marka waxaa soo koobaya annaga maka hordhacayna qofna si gaar u eedeynmahayna, laakiin waxaan rabnaa kiiskaasi idaacadaha social media waxba ma kordhinayo. Automatically madaxweynaha hadda jooga talada Xasan Sheekh Maxamuud walow dalkan yacni wax badan ay u yeelin oo fara badan in la furo maxkamadda awoodda u leh oo ah maxkamadda gobolka Banaadir dambi ciqaab qaybteed ciqaabta in la furo. Wixii macluumaad oo ay haysa muxuu ahay gabadha hooyadeed iyo dhammaan qaraabada gacanta laga saaro xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Dowladdan ay ka qayb qaadata cid kastoo kiiskaas lagu tuhmaaya inay maxkamadda la keeno si yacni kiiskaas loo dhaqaajiyo. Waayo hal sano ayaa waxaa la taagnaay maxay ahayd idaacad iyo shir jaraa'id iyo eedeyn. Waxaa la yaabaa maxkamad haddii la tago inay arrinkaas inuu soo gaaban lahaa iska bedeli lahay. Marka laga soo tago sida kiiska Ikraam Tahliil muddada sanadka ah oo loo maareeyey ama looga hadlay,
dhanka kale xilligii taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin uu awood badan u lahaa waxaa moodaa ka hadalka dadka ehelada oo ah oo adigu aad ka mid tahay weliba mas-uuliyiinta ee matala inay aad u koobneed ma cabsi xoogan ayaa jirta oo dhankaasi la xiriirta hadda aad baad uga hadlaysaan runtii waxaan isleeyahay waxaa jira niman makana liiraho ah reer hiiraane maamah ay ku maamahan ayaa jira maamahaas wuxuu leeyahay waxay gabar u yaqaaneen dadka jaleec ah waxay yidhaahdeen garta yaa kuu qaba jaleec garta yaa kuu qaba gabar yaa kuu qaaday gabar kuu go'day dowladdii ay ka tirsanayd ikraan halkaa joogta mar haddii iskhilaaftay oo ayaga isku tuurtuureen waxaan isleeyahay halkaasi cadaaladka may muuqanin yaa loo dacwoodaa cid loo dacwooda halkaasi anaga runtii noogama muuqanin hadda marka waa fursad maadaama sanad kadib taliyihii nabi sugudda ee dadkii kiiska lagu eedeynaa ka mid ahay uu hadlay taliyihii gobolka banaadir oo dadka lagu eedeynaa ka mid ahay uu hadlay waxaan rabnaa marka hadda dowladda cusub madaxweyne xasan sheekh kiiskaasi malafkaasi inuu isaga la wareego kiiskaas loo xil saara xeer ilaaliyaha guud ee qaranka maxkamadda oo gobolka banaadir qaybteed ciqaabta la geeyay laga furogal laga soo wareejiyay maxkamadda militariga waayo niisa ma ciidana ma hay-ad nabasugoodo madax bannaan oo rayd ahaa runtii waa in la caddeeya saas darteed anigu in la geeya qaybta militariga ma qabo waa in la geeya qaybta dambi ciqaabeedka maxkamadda gobolka banaadir maadaama gobolka banaadir garsoorkiisa aada naftiisa u dhaliilan yahayna waa in lagu daraa guddi xeerbeegti ah xeerbeegta khubara yacni aqoon u leh sharciyada muxuu ahaay binaalkoodka ama dambi ciqaabeedka aqoon u leh iyo dhinaca kale culamaauddiin aqoon u leh xagga fiqiga iyo xagga aqoonta maadiga iyo diiniga aqoon u leh dalka waa joogan in lagu daro kadibna kiiskaasi malafkaasi gacanta madaxweynaha lagu wareejiyey qofka dhaqaajinaya madaxweynaha uu noqdo waayo markaas waxaay noqonaysaa kiiskaas si rasmi ah inuu xalkiisa loo gaaro sidoo kale kiiska ikraan markii xalkiisa la gaaro waxaa soo bixi doona kiiskii aamina maxamed cabdi waayo ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dadkii dilay ikraan ay dadkii dilay aamino ay ahaayeen dadkii ikraan dilay lana yaqaana ama ay dhowdahay in la garto marka waxaan qabaa sharciga saas in loo wajaha aad baad umahadsantahay dowladda xasan sheekh oo aad tilmaantay haddii kiiskan baaritaan dhab ah ay ka gaarto in wax badan laga qabo rajo intee la-eg marka ayaad ku qabtaan in kiiskan ilaa iyo sirtiisa aan ilaa hadda aan la ogeyn wallahi runtii madaxweynaha waxaan isleeyahay halkaanaan ka hadlay waa madaxweyne hadda khabiir ah madaxweyne cusub ma ah dadkaana ehel buu leeyahay waana dalkii iyo dadkii u dhaartay waxaan isleeyahay aniga dee kiiska waddadaas loo maro oo ciqaabtaas iyo maxkamaddaa laga furo oo isku tuurtuurkaas iyo eeddaas laga baxo si rasmi loo wajaha oo eedeysanayaashii meesha la hor keena runtii waxaan isleeyahay wax badana kasoo baxaayo sidoo kale sharciga islaamka laftiisu wuxuu qabaa wax badan uu qabaa markaad u fiiriso saddex shay ayaa saddex shay oo kale ayaa ka dhalata waxaa waaye waxaa jira waxaa la yidhahaa shardi sabab mubaashara qofka inuu toos u dila ama kas ha u dila ama gaf ha u dila ama gaf u ek ha u dilo iyo qofka inuu sababa sababta waxay noqon kartaa qofka in markaati been qof lagu furo oo qofkaas markaatiga been tahay lagu dilo markaatiyaashaas beenaalayaasha shahaada zuurka waa la dilaa sidoo kale waxaa jira waxaa la yidhaha shardi tusaale wadda ay dad maraayeen ayaa qof godka qoday ama dhibaato u dhigay qofaa ku dhintay waa loo qabsanaa marka kiiskan waa kiis tuhma dadkii lagu tuhmayn way noolyihin ma dhimanin taliyaha nabi sugudii horena wax badan uu sheegay waxaa caddaynaa looga baahan yahay waxaas uu sheegay ciddii oo arrintaas ku sheegayna iidana waxaa rabaa inay iska difaacdo marka kiiskaas waxaa laga dhigaa si sharci ah in loo wajaha ayaan aan qabaa runtii waxaana kasoo bixi doona kiiskaas waad arki doontaa kiiskii dilkii iyo ama shirqoolkii aamina maxamed cabdi waa isla xiriireen labadaas kiis sidoo kale waxuu sheegay taliyaha nabi sugudda in brofesor cabdiwahaab oon ehel nahay oo nin hadda saransoor ah in isagana shirqool loogu maleegay meesha la yidhaahda nairobi
إذا لفت هذا أسار نور نكية هاي برفر عبد الوهاب أساك هل دون أساك جواب دون مركا مركا هذا واقيس كاسي بودهان إن شرع إلى لوا فجية أو لقد داية حنفته إيو إذا علىها إن لقد داية